maalmihii ugu dambeeyay wararka aanu ka helayno eelbiyoodkaasi ay xukuumadda Soomaaliland ka hirgelinaysay degmada Dhoqoshay ayaa sheegaya in la joojiyay goobta laga waday qoditaanka eelbiyoodkaasi waxa maalintii shalay gaaray agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Soomaaliland oo weheliyo wasiir dowladii hore ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliland isla markaasina ujeeddada ugu weyn ay ahayd inay soo raraan riigaasi waxana ay mas'uuliyiintani ka gaabsadeen inay warbaahinta u sheegaan sababta loo joojiyay ceelbiyoodkaasi laga qoday degmada Dhoqoshay geesta kale gudoomiyihii hore ee degmada Dhoqoshay Maxamuud Xasan Saleeban Dooba oo ka tirsan mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee wadani oo ku sugan degmada Dhoqoshay ee warbaahinta la hadlay waxa uu cambaareeyay arrinkaasi isagoo wax laga xumaado ku tilmaamay in madaxweynaha cusub iyo xukuumadiisu ay markii ugu horeysay xilka qabteen guud ahaan bay joojiyeen horumarkii ka socday degmada Dhoqoshay waxana ka mid ah hadalladiisi tiya halkan waxaan kula kulmay dhacdo la yaab leh oo ka jirtay degmada Dhoqoshay waanan maanta cid filaysayaan jirin deegaanka Dhoqoshayna aad iyo aad uga gilgisheen kana biyo diideen arrinkaas waa riig laga qoday degmada Dhoqoshay oo muddoba taagnaa riigaasoo see runtii tac badan dee la geliyey looguna talagalay dadweynaha reer Dhoqosheyn biyo ku filan looga soo saaro iyadoo sarfeyn laga qaaday iyadoo riig riigagii dhaadheeraa ee wax qodayay la keenay ee ku habboon haddana maanta xukuumaddii cusbay oo laba habeen jirta laba habeen 13-kii bisha madaxweynihii la dhaariyey isla 15-kiiba la yidhi Dhoqoshay istaahil kuma aha riigga taagnaa laga soo dhaqaajiyo arrinkaa wasiirkii hore mari maayo ee biyuhu wasiirka cusubna ma maraayo laakiin waxa maraya agaasimihii guud ee wasaaradda wasiir dowladii hore maaliyadda siyaasi Xasan Cismaan Ismaaciil oo arraga deegaanka soo jeedoodayaasha ahaana gudoomiyihii kambeynka ee ahaa guddidii kambeynka ee gobolka Togdheer ee xisbiga kulmiye sida runtii dadweynihii reer Dhoqoshay hal mar ayay ku wada dhawaaqeen wariiga ma markii kambeynku ma meesha waraabowtaag na loogu taagay jawaab waa laga bixin kari waaye waxaanay ka jawaabi kari waayeen midi roortayntan lala sugi kari waaye labada wasiir isbeddelkooda aad iyo aad baa loola yaabay arrinkaa waanu cambaaraynna waxaanaanu leenahay war dee maaha nidaamkii xukuumad cusub markiiba deegaan waxqabadkii loo qaban lahaa ay ku laablaabi lahayd degmada Dhoqoshay aanu gudoomiyahan hore uga ahaa 3 mashruuc 4 mashruuc ayaa loo saxeexay oo xukuumaddii hore amsiinaya u saxeexday riigaasaa ka mid ahaa cagafta aniga laygu beddelay dhibaatada badan ka dhacday baa ka mid ahayd gurigii martida oo dhagaxiisa yaalla baa ka mid ah geerka iskuulka ka mid ahaa degmada Bilaakaba ayd oo aan weligeed kab la siin baa ka mid ahayd waa xilligii kambeynka waxaa lagu galay intaba la fulin doono ka hor baana in la fuliyo laakiin dee mar haddii riigii la dhaqaajiyey waxaa ku xigay in dhagaxiina la gurade dhagxantii la dhigayna iskargooyinku dhigayna in dib loo guro dee waxaan caddaanaysaa haddii riiga maanta la raro oo sidaa ku tago kelmaddii Muuse uu kaga dhawaaqay kolihii gudiga kambeynka fartaydii aaday ayaa dhici doonta reer Dhoqoshay bay oran doona markii ugu horeysa fartaydii aadnay maaha markii ugu horeysay ee degmada Dhoqoshay laga joojiyay ceelbiyood balse riigan ayaa noqonaya kii labaad ee lagu guuldareysto in laga hirgeliyo degmadaasi waxaana ay degmada Dhoqoshay noqotay deegaan markasta horumarka u yimaada laga raro Maxamed Mataan Gabalax Maxamed Mooto Aerial TV magaalada Burco